السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دوادة هويغا برشادة حساباتك omegaonlinecollege.com وهوي لغو برت حسابات كيرير كيسا كردوان انتا كدب وحان روا ماانتا ان آن بلابو فون فور ماثماتيكس فون فور ماثماتيكس كان ان شاء الله سي جوكتا يعو بحين دونا جدولنا والليه هاي اللوغا شاقين دونا اما جدول عشرة دعا اصول ليغ دونا si joogta ah telegramka facebookkeena iyo youtubekeena intaba inshaallah hadii adigana aad ka mid tahay ardayda daneynayso xisaabaadka form 4ka ama form 4ada aad tahay iyo physicska labadaba aad xiiseynayso inshaallah waa ka soo qayb gali kartaa telegram linkiyada hoos yaalana waa isticmaali kartaa inshaallah jabtarkeena waxa ugu horeeyay wax loo yaqaan jabtar 1 ayaan baraneyna jabtarka ugu horeeyo ee form 4ka xisaabta ciwaanka ugu horeeya waxaa la dhahaa sidaad arkayso analytical trigonometry waa analytical trigonometry ka ay asla bareena ciwaanka ugu horeeyana waxaa la dhahaa waa sum and difference for cosine ciwaankaas ugu horeeya laga barana sumta waxay u taagan tahay ku dar ahaan waa sumta waa isku darta difference waa kala goonta for cos midada meeshaas cos cosine cos ayaa loo soo gaabiyaa asalkeeda waxaan leenahay marka asla baran doonaa formulada ugu horeeyso oo labada qayb ka kooban oo cos-ka lagu helo cos hadii lagu weydiiyo a+b maxaa lagu helaa cos a+b maxaa lagu helaa qaacidadaana adeegsanaysa cos a+b maxaa lagu helaa cos a cos b minus sin a sin b halkan marka waa inaad si fiican u fiirisaa cos-tan qaybtan hore hadaa fiiriso balaas ay ka tahay qaybtan dambe hadaa fiirisana maxay ka tahay minus mar walba mar walba cos markii la joogo saasi cagsi isku noqone qaybta hore hadday balaas ka tahay cos a+b ay tahay qaybtan dhex maxay ka noqon doontaa minus sidaad arkayso marka cos a+b maxaa lagu helaa cos a cos b minus sin a sin b waa inaad sidaas dhihi kartaa waa qaacidada labaad haddaa u timaado cos a-b maxaa lagu helaa halkaa minus aa ku yaal mjeeda halkan uu isbedelayaa marka balaasuu noqonaa maxaa lagu helaa cos a cos b balaas ayaa leedahay sin a sin b marka labadaas qaacido waa qaacidada marka lagu shaqeynayo cos-ka labadoodana waxaa qasab ah inaad dusha ka taqaano ama kor aad ka taqaano waa marka cos a+b qaacidada lagu helo waa intaa cos a-bna qaacidada lagu helo waa intaa intaa kadib waxaan rabnaa marka inaad tagno example examplekan ugu horeeya rabnaa inaan ka shaqeyno oo loo yaqaano example 1.1 buugga hadaa fiirisana uu kugu yaalaa wuxuu ka kooban yahay marka waa saddex su-aal ayuu ka kooban yahay saddexdan su-aal intaanan gelin waxaan rabaa marka kore marka ugu horeysa inaan isla fahanno wax loo yaqaano standard angles wax la dhahaya ayaa jiro standard angleska waxaa loo yaqaanaa waa xaglo xaglahaas standard angleska waxaa ka mida 0 waxaa ka mida 30 waxaa ka mida 45 waxaa ka mida 60 waxaa ka mida 90 waxaa ka mida 180 waxaa ka mida 270 waxaa ka mida 360 horta kuwaana waxaa loo yaqaanaa ogow standard angles xaglahan standard angleska ayaa la dhahaawa xaglo koobanaan kusoo darsama laakiin haddii mar walba lagu weydiiy standard angleska wax ka mida sheeg intaa waa inaa kor ka taqaanaawa 0 30 45 waayahay 60 180 270 360 marka ciwaanka muxuu ahaa sum isku dar iyo maxaa la adeegsanaya kala jar soomaan isku dar iyo kala jar marka halkaas ayaa laga raadinayaa haddii intaan aan ka shaqeyno oo solution aan dhahno qaybta ugu horeysa aan ka bilaawno su-aasha ugu horeysa lagu siiyo waa cos 15 15kaana rabnaa inaan soo saarano marka cos-ka sidiis u soo qaad cos marka aad soo qaadato waxaa raadine qaacidaa hore usoo barata soomeen labada qaacida intay ugu qor kow maxay ahayd cos mar waxaa la adeegsanaa a+b soomeen waayahay cos a+b maxaa lagu helaaya waxaa lagu helaaya cos a cos b minus sin a sin b waayahay su-aasha labaadna maxay ahayd waa isla cos oo minus ah cos a minus b ayadana maxaa lagu helaaya waxaa lagu helaaya cos a cos b soomeen waayahay balaas sin a sin b qaacidadana la adeegsanaa marka labadan qaacidoo shaqo u yahay sidaa darteed 15kaana waxaa la rabaa in lagu soo saaro laba tiro haddii la isku daro oo 15 kuu keenayso haddii aa weydana
laba tiro markii la kala jaro 15 keenayso labada calaamadood oo kaliya ku furan ciwaanka wuxuu ahaa sum and difference isku dar ama kala gooy tiradan 15 ka ina heshid waa 15 ka intee laga soo raadinaa marka waxa laga soo raadinaa sida hore aan u sheegay hore maxaa u sheegay standard angle iskaana laga soo dhaxraadinaa kasoo dhaxraadi laba tiro markii la isku daro 15 keenayso hadii aad ka weydana laba tiro marka aad kala jarto 15 ku keenayso sida darteed laba tiro waxay ku noqonay 4 iyo 5 iyo 3 ka raadi tiro kala soo raadi kasoo baar marka labadan tiro hadii la kala jaro ay ku keenayso hadii la isku daro tiro kale keenay hadii laakiin la kala jaro 15 kaas ay ku keenay mar walba marka waxa ku xisaabtamee in la isku daro iyo in la kala jaro labadaas kaliya ku xisaabtamaysa kala jar ku raadi hadii aad ku weyso ku dar ku raadi marka labada dhinac fiirine hadda maxaan ku helaa leenahay kala jar maxaa la kala jara 4 iyo 5 ah waxaa laga jaraya 3 ayaa laga jaraya sidaa darteeda inta marka aan soo saarnay 15 aan soo saarnay 15 se ku imaanay 4 iyo 5 3 ka jar waa 15 ku laabanay sidaa darteed maxaa leenahay 4 iyo 5 booski maxay taaganta a 3 maxuu taagan yahay booski b ayuu taagan yahay calaamada dhaxdan ku taalana maxay tahay waa minus marka sidaa darteed waa cos a minus b waa yahay cos a minus b na maxaa lagu helaa qaacidada maxay ahayd waxaa lagu helaa cos a cos b minus data la maxaa la adeegsanaya plus sin a sin b qaacidadaas la adeegsanaa marka ma garatay intaas kadib maxaa sameeyaa shaqada si dhameystir cos kan meesha ku yaalo sidiisu soo qaad cos dhex halkan marka maxaa ku yaalan dhahna a soomaan anaga waxaan soo dhahna a meesha lagu arko maxaa u qaadanayna 4 iyo 5 b meesha lagu arkana maxaa u qaadanayna dhahna 3 si aad darteeda a maxaa u qaadanayna marka waxaa u qaadanayna 4 iyo 5 cos kan soo qaad marka b dan ayadana maxaa loo qaadana 3 ka ku bedelo lagu daray dhe waaye sin kan soo qaado a maxaa lagu bedelana isla tii hore leh 4 iyo 5 sin kan soo qaado b maxaa lagu bedelana asagana 3 ayaa lagu bedelana halka marka aad marayso marka way sii furfuraysa way sii furfuraysa waxaa leedahay cos 4 iyo 5 tirada loo qaata imisa waa waxaa loo qaataa radical 2 oo la hoos dhiga 2 jadwalkan waa muhiim inaad si fiican u taqaana jadwalka marka cos 4 iyo 5 iyo 3 iyo 9 iyo 180 waxaa jiro ayagoo hab fudud aad ku baranayso qaybta YouTube ku yaala asagana linkiga qaybta hoosan kuu soo dhigayaa si 2 daqiiqaba hadii aad daawato cos 4 iyo 5 maxaa la dhahaa sin 4 iyo 5 maxaa la dhahaa cos 6 maxaa la dhahaa in tirooyinka dhan kor ah ka barato waayahay cos 4 iyo 5 marka waxay kula mid tahay radical 2 la hoos dhigato cos imaaw 3 cos 3 ayadana maxay kula mid tahay radical 3 oo la hoos dhiga 2 lagu daray dhe sin kan imaaw 4 iyo 5 asagana maxuu la mid yahay radical 2 oo la hoos dhiga 2 sin kan 3 sin 3 maxuu la mid yahay waa hal la hoos dhiga 2 ayuu la mid yahay waaye shaqada inta ugu dambeysa imaaw marka maxaa sameeyna maxaana looga shaqeynaa intaana isku dhufsanaysa oo kaliya shaqo kale ma qabanaysid waxa leedahay labadan hooseeyo waa isku soo dhufanay labadan koreeyana waa isku soo dhufanaysa isku soo dhufay intii imaaw marka waxaa leedahay labada radical kore hal xabba ka soo qaad 2 iyo 3 hadii la isku dhufto waa 6 hooseeyaha 2 ku dhufo muxuu ku noqonaya 4 lagu daray dhe waaye radicalkan kore iyo tan waa la isku soo dhufanaa hadii la isku dhufto maxaa ka soo baxaa radical 2 hooseeyahana 2 ku dhufo muxuu ku noqonaya 4 sidaa darteed labada hooseeya maxaa leenahay hal xabba ayaa ka soo qaadanaysa hadday isku mid yihiin koreeyahana radical 6 soo qaad lagu daray ayaa leedahay radical 2 marka su'aasha ugu horeysa oo a ah sidaas ayaa oga shaqeynaysa muhiim ayay ku tahay marka mid inaad fahanto oo ah standard angle-ka inaad taqaano 0 3 4 5 tirooyinka la isku daraayo laga jaraayo halka laga keenay 2 waa in aad taqaano aad fahansan tahay cos 4 iyo 5 markii lagu dhaho ama sin 4 iyo 5 markii lagu dhaho ama cos 6 ama 9 180 270 markii lagu dhaho inta ayagana waa in aad si fiican oo wanaagsan aad niyadda ugu hoysa aad fahansantahay haddii aadan fahansanin oo kor aadan ka heynin qaab fudud anaa u soo diyaariyey muuqaal ahaana uga soo diyaariyey linkiga insha allah qaybta hoose ka fiiri insha allah waxaa inoo ballan ah cashirka xigo.